tobabarka noo soconaya 3 maalmood ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso kaas oo loogu talagalay inteena badan isku cusbin waan is wada baran doonaa wax yar ka hor waxaan rabaa inaan faahfaahiyo tobabarkan loogu talagalay gudiga kor joogteynta meelaha aan taaban doono horaanna u taabanay hadii la haydo tobabarku waa sidii 6 nooc ee tobabarka ahaayeen maalintii hore bixinay ayaan bixinaynaa laakiin si ka duwan sidii ayaan u shaqayn doonaa digaan waxay la tahay horta horey bay tobabar hore u soo mareen bishii 4 lagu qabtay garowe waa istaqaanaan dhammaantiin waad garanaysaan tobabarkii horena waad wada qaadateen tobabarkaana wuxuu yahay hore waad uga sii haysataan fikrad waxaan rabnaa isla tobabarkii hore wixii dadku kasoo faa'iidaysteen guddigu kasoo faa'iidaystay wixii lagu dhaqmay wixii caqabadaha idinkala soo kulmay inaan sii faahfaahino insha allah 3 maalmood isla sii joogi doono dadka tobabarkan loo qabtay ayaa gaaraya 45 qof oo ka kala yimid deegaanada qandala galgala iyo lafogoray yuusuf maxamed wacays dhado gudoomiyaha gobolka bari ayaa daa furay tobabarka waxaad moodaa hay-adda tis balaasa waxay u bareertay deegaanadii ugu adkaa meelihii ugu khatar badnaa meelihii ugu fogaa meelihii dabeecadda dhulkeedu uu aad u adkaa intii waxaan qabaa 900 inay guulaysteen hay-adda tis balaasa iyo dadkii deegaanada joogay oo ay shaqo la qabteen mashaariicda aanu bilownay maalintii aan ballan qaadaynay 8-da bisha 4-da 2018 bay ahayd waxaan is leeyahay awoodda ilaahay samada oo furayd maalinta waxaan idhi qandala dib baa loogu noqonayaa maantay waxaad moodaa qandala qof walba oo masalan reerow baa degan reeraha qof walba reer qandala baan ahay buu oranaya waayo wixii wanaagsan waa la wadaagaa qurux baa ka soo baxday waxyaalo badan oo muxuu ahayday aan horay uga dhicin dalka baa qandala muxuu ahayday laga qabtay magaalada hadda magaalo madaxda oo hadda aynu joogno hal xabo ka mid a nooca qandala ama ceel daayir kama baxo garowada caasimadaana wuxuu ka baxaa oo keliya madaarka magaalada garowa aqoonta halka ka barataan inay laga arko deegaanadii markaa ku noqotaan waxaan rabnaa waxaan adinkaa iska leh waddada adinkaa iska leh hangarka qandala adinkaa leh soolarka adinkaa leh wixii kale ee mashaariic adinkaa leh in muxuuad wixii dadkaa uga faa'iidaysaan iyana waxaa goobta ka hadlay dareenkoodana cabbiray mas-uuliyiinta matalayay 3 deegaan ay mashaariicda hadda ka socdaan waddaa la samaynaya baa laga yaabaa keliya macnaheedu inuu yahay laakiin annaga wuxuu nooyahay baan idiin sheegaya annaga nooma aha waddo la qabanayahe waa soo noolayn rajo luntay iyo nolol luntay buu galgala u yahay waxaanu aad ugaga mahad celinaynaa rabbana subxaanahu wa tacaala ka sokow dowladda iyo hay-adda tis balas gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo madaxda hay-adda tis balas waxaanu ku mahadinaynaa kartida iyo kudhaca ay u yeesheen meel 12 nolosheedii maqnayd in nolol laga raadiyo waa garan kartaan macalaha ay leedahay waxa weye mashaariicatan annaga waxa weeye xilligii aanu degmada qandala aanu ka noqonay maahirka bishii 7-da 15-keedii waxaa nala geeyey meesha la yidhaahdo garoowe guddoomiyahana kaxeeyey ee gobolka bari khudbooyinkiisii iyo wuxuu ku hadlay waxay la tahay waa la socotaanin ti balaasa maadaamay mashaariic ka qabatay gobolka bari laakiin halbowlihii waday oo meel walba u galay waxaa guddoomiyaha gobolka bari khaasatan waxa weye degmada qandala aad iyo aad iyo aad buu ugu dadaalay mashaariicda laga qabtayna wuxuu ka ahaa number 1 hay-adda tis balas ma kari karo tis balas hay-adda tis balas inta ay qabatay lagama sheekayn karo waxa iyadaa noogu soo horeysay maxaan kuu sheegaa waxay qabatay hantarkii bay dhistay annagu waxaan dadka kormeera ahaa oo joogay oo u galay tababarka waxaan u aragnaa wax wanaagsan oo ummaddu isugu timi oo maxaan kuu sheegaayay laysugu wixii isugu 4 degmo ama 5 degmo isugu timi gaar ahaan bari gobolkii bari la ysku oran jiray oo haddeer gardafu iyo bari iyo magacyo badan uu la baxay shaqooyinka ay ka wado waa uga mahad celinaynaa annaga shaqada ay ka wado lafa goray gaar ahaan waa uga sii mahad celinaynaa 5 kilomitir oo caratuur ah ka badanna insha allah waa ka rajaynaynaa hay-adda
maalintii labaad ee toobarka ayaa la bixiyay casharo ku saabsan dayactirka mashaariicda iyo waliba soo bandhigida buug loo isticmaali karo dayactirka ilaa sanado. Maalintii saddexaad ee toobarka oo ku saabsanaa dib u eegista toobarro hore iyo xalinta khilaafaadka ka qaybgelinta si cadaalad ah dumar iyo rag. Waxay la tahay inagu hadda isumakeen horeyso 7 bilood baynu soo shaqaynaynay. 7 bilood waxay dhashay waa haynaa, qaybna waa qabyo yar, qaybna waa dhammaatay. Hadda waxaan maraynaa wixii laynoo sameeyey qaabkeen u ilaashan lahayn iyo sidaynu u isticmaali lahayn. Haddeerkeen badda la yidhaaho uga darin aniga ninkii la yidhaahdo Liibaan baynu ugu dhacday. Liibaan baa waxaan ku layrkii waa la sameeyey shanin ii shaqaalay. Wuxuu ugu yidhi niyow miyaanay nimanku ku qanacsanay waxa la sameeyey nabi. Aniga adigu naxay. Waxaa soo xiray kulankaasi oo ka soo qayb galay wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland Axmed Bashiir Muuse. Markii igu horeysay ee aan arko degmooyin ka baxsan laamiga oo qaybtoodna oran jiray lama gaaraan ama dhulkii aan la gaari jirin oo maanta igu waxay joogaan laamigii oo ay fududeysay hay'adda Tisbalaas, runtii waa wax farxad leh. Sidoo kale waxaa farxad gooni aya inay casharada bixinaysay macallimadeena Faaduma oo runtii wax badan ka sheekaysay. Waxaan dareemayaa marka 3 bari ee la joogtay cilmiga iyo maskaxda iyo wanaagga kasoo burqanaya runtii wax loogu mahadceliyo. Sidoo kale waxaan hadkan halkan ugu farxay waxa meesha ku qoran markii laga tago boor kulli waa Soomaali. Er kastoo meesha ku qoran waa Soomaali. Taas waxay marka tusinaysaa in la idiin hagar baxay inaa ku fahantaan cilmiga laydin baray. Sidoo kale waxa cajiib ah saddexdan degmo saddexda mashruuc baa waxa wada hay'adda Tisbalaas. Waa wadada Galgala, waa mashruuca Hangarka iyo Cadceeda, waa wadada Lafagoray. Runtii mashaariicdan waa mashaariic innaga haddaan nahay reer Puntland inoo ah dahab. Waxaan xusuustaa anuu dadka hay'adaha la shaqeyn jiray baan ahaa markii hore dhulka waa wada maray. Galgala un baana tegin laakiin dhulka intiisa kale waa wada tegin. Dhulka socodka lagu qabay, rafaadka lagu qabay, wadooyinka waa aqaana. Welina inay sii jiro waa oga. Taas markuu ay tusaysaa wadooyinka inaloo sameynayo inaynu inagu lahaanshihii muujino baa inaga misna dibina loo sii baray. Qof walba markuu Lafagoray maro wuxuu xusuusanayaa siday tahay inta saacadoodu ku jiray. Hooyada foolanaysan wadada soo mari karin. Dhibta intaa leeg markuu qofku xasuusto isaga un baa qiiroonaya markaas lahaanshuhu waxay ku noqonaysaa wax khasabo. Waa qof wax kala garanay. Qandala waa la godomiyay waxa la yiri waxa ka jira qoloyin magacyeele baa ka jira oo lama tagi karo. Laakiin hay'adda Tisbalaas runtii waxay muujisay dhiirranaan ah inay deegaanka tagto ummadu u ifiso. Hangarkii iyo meeshii la dhigan lahaa faleenka iyo ay samayso sidoo kale reer Galgala oo leh wax soo saar oo ah dadka wax laga faa'iidi karo. Puntland meelaha ugu qanisan bay ka mid tahay beeraha maanta adduunka buu wax soo saar buu ku tartamaa. Galgala waa meelaha beeraha leh, waa dhulka wax soo saar kale oo qof magaalada Boosaasana u dhow haddii ay wada hesho wax ay soo saaraan iyagu mutafacsan karaan ummadana uga sii faa'iideyn karaan. Waxay u baahanahay marka degmo walba ama magaalo walba wadada loo dhisaayo gudiyadiina ka socda ilaalinta deegaanka inaad u qaadataan casharkan maanta la idin baray saddexda bari soconayay iyo kii ka horeeyayba inuusan noqon wax idinka aad ku koobsantiin gurigiina ku haystaan. Waxa la idinka baahayaa sida macallin Faadumo kale inaad idinku inta dadkii deegaanka u qabataan waxa la idin baray conflict resolution managementigii la xisaabtankii. Waxaa la idin baray sida dadka loo abaabulo, waxaa la idin baray dadka sida wax looga qaado. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qofka wax haysta wax loogu dara. Ugaaska daday wuxuu yiri reer Lafagoray markaan wadada bilaabanaynay hay'adda WFP gacan bay ka taagto waxay tiri hawsha ma samayn karo. Laakiin iyaga waxay u bareereen inay maskaxdooda iyo muruqooda markay keenaan ay codsadaan facility-gii wax ku socon lahayd. Taas marka maxay hay'adda ku dhiirri gelisay? Waxay ku dhiirri gelisay inay aragto dad iyagu wax qabsanaya. Haddii iyaguna oran lahaayeen waxba qabsan mayno gacmaha laabanayna meeshuna waa rafaad lama mari karo, weligeed lama fureen wadadaas.
haddaan isku duubni muujin dowlad ahaan shacab ahaan iyo hay-adaha inoo imanaya waxa inaloo sameeyey ayna markii naloo sameeyey nal ilaashan runtii kuwa dama wax inoo keenaya wax laguma sii wadi karo. dhammaan dadkii ka soo qayb galay ayaa dareenkooda cabbiray kadib markii uu soo gabagaboobay tababarka, waxaana goobtaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ka markhaati kacaya waxyaabaha ay saddexdaasi maalmood baranayeen. tababarkan ayaa noqonaya kii labaad oo loo qabto guddiyadan, kan kii ka horreeyey ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe caasimadda Puntland.